إلكي ملوليجا أربور سيدا شرينو وريغيسا أيا إنتا صوف هول سارتي هوغي سراء ونكا مرحسات حواسكا عن توكتي هسكا قرحي ليدا بوحي وحا أغدران هاقوك أغدوش قوب فقارا حشوتكو عدة أبادن الدبراي واسبالكو هدنكو والا معانان تان باحاني داش ناني سهليتا تصالي ياشا فنقران يفقوقو وحي هبين أهيدان دران أهر قلان ماهي ستادا حمان أردن وحسالوا سبول نما إيهنكو بلشنا وحاك لسارة مريا أبود ديادا دقالة يمد ديادا وقال إيه كو سمين كرتها لبوراي كأونكتو إلا دقالوا إجدف ستو جرال كيدا وقنا ماران تهيبسي قدد كلا دلالك هودان كي وحي هايستان انتو ذا بدن كما إيسو سارن للكود إيه وابولي إيه كسو مورد دوغين ميلا كلا عربتا يقو ماهما هذا إدي آن قوس كيدا حنان قوان كيدا مهانتو قاديد قيل سنتان سوقي لها قيل ننك الله هايستو قرمامية إنا ويرد دمو أو قفقر راحو لبدا مدكي إلا قدبون وان قرواق سادا يقبد إيا عذاب وحا كدران قاد جاي عيلة سيكستون وقو سنكرو نلول إيقار سيسا ووحان وقاف ميريا قور إيا أيانا قبل كي نار داران هادو قلا يهوستيد كما قاب سنكرو ميل بانان إنان كقوها هاي قناح بان كدور بيدي إنان قعان ترديبتاي ربيغي هالكو قي نفتان نفتان بداي قوان كيد دبايلوهم عذوبة خورتا إريق عذوب ملايا هي قيحتان لإسلام يالدي والإسلو قليه مسوا سمال لسيه عدكستو الله الرب إنان كالنح إيكوشين لو موجه عدكستو الله أرق إنان يكو قد بنتها دلولاتي كاتشيغا خي فلا شقد متي إيا جيد الديلة قبلوش دول كستو هكسي لقود أهريي هلا عيسى كدك تعار عي رب السدح حدبا حديبا عينو إسلاق عذان إنان عذويهين دبايلوه واقوين ما أفاد الرب قوة إيدون أباركسو دوغي وحاتي بقودة دافسا مسوا سحان سحوهوغ القيوتي كسو فالش وإداد جنفكا كوكالا بوبيان مدوفان حقا او دوني بد جوشي جد جو يو دغاتي او بلشوين تن جو دوميب مزوا هاله لوت حل الرجالة شنقر كور مدي بدبودي لهيد سو ديويس كما غونغاري كرا انان كولا وداغو غوب الله اسلام هل دغي او دودي كو اغنين وحا ان سوران كرنا واملي الا اقون صدي انت لا تلوسيو غور دغها لوغس وا اري لوغو بنايستاي كو بدن ان هيانكي جيرالكود غباب سي لغا دغ اري اد كاستو او لوغو اي هلس يا غردامه فلات أريق وطفال هردن قندك إياق بادو عدو دبايلوه حيكا هذيكتان دليلة بنعان إياقو غرب سنة يهانفي إيا هباس أن لأنت تخيخكر وحي اللولان درتان جرد آدق لهين سيدو كلا وحي درقيان دينار تيه درب جيفك مركي دادكي دا لوقون دي باهيها نولشا يدو وحي سامي وهشي بقول هدن انتي لوق الشي ما أبيان باه أيو يري فولك أيي كدا دبتي سيوسانو أقونسا وقون هاتسان هيرك أيكو سوغنتا أساق أمام موغطة أجيدو عذاوة دوغو هايو و أساق عيابة إيدكو حلو بن وحيسة جرتا إن إنتا بادن دادك عيكو هادك تاه إنا ياركان لما نهو دي هورا وقوليست إيادو ميدو غو دي هورا إيا كلام روحسيغو دي دنب من الدور موغطة إيا ميده سون كما عيلا حين مركا لغر ريبا إنا دوف جعلا وحي ماان كيدا كما ويرين جرتا فيلا شاه إيادو عرق إيدك تكتا تالكو قلق لادنا هشي و هالك عيد دونتا وغو غوشي كرتا دبر إيا ديد مالعان إيادو دالك يدا كسو لابتا daraarkastana xigtadeeda iyo jaalkeedu harima maamuuseed ku marti qaadaan si hagar la'aanan loogu adeego iyaduna si kalfuran ugu deexato wixii ay soo dheehato iyada oo jaaliyada reerkooda xubnaha ugu firfircoon ee golayaasha looga duceeyo ka mid waxna laga weydiiyayaha dadkeeda iyo daraska dalkeed iyadoo dabosha baahiyaheeda asaasiga iyo rabitaanadeeda tirabeelka ee u jiraalku falki iyadoo dhageysata cod loo soo duubay oo ka yimid naf caalwa ah oo waa ayuha doonsadeed kadibna u diideen inay geeriyooto iyo inay noolaato oo laba garseega oo inta wuxuun sunuuda u tuurto kalsami dareento si ay u ogaato inay jirto cid ka hooseysa dhammaan humaagyadaasi hadda waxay u libdheen sidii gamuun kayn lagu shalweeyey waxay fadhidaa dacalka waddo burbursan oo ay marayaan gaadiid la moodo in la eryanay hirar habaas iyo hanfi ah ayaa sida lubaan la shiday qiiqeed ugu wareegay cagada yaryar oo caanaah ayaa u saaran kartoon la gambeeyey oo miis ahaan u taagan waa ay lulmoonaysa lulma sudeexa madaxeed ayaa liicaya sida qaal maqooqsho u faroob oo karaar wataay babanays hordo iyo soo jeed ayaa u dhaxaysa waanay riyoonaysa riyan maaha qarowna maaha waxayse ku jirtaa amin cakran tabangu ka hor ayaa iyada uguba welinaan dugsi sare dhammaan lagu daray oday carreeda ka yimid oo maalqabeen lagu sheeg magaciisu waa abu cabdiraxmaan waxayse berigii hore inta uusan lacagaysan lagu naanaysi jiray ugublaay haddase laguma dhaco in hortiisa lagu daraa waxaa ji dhowr goor cumro gutay oo laga haybaysto iyagoo aan kulmin ayaa dharaar jimcaha gaadiidkeedii lagu xiray
isla habeenkiina waa loo gurigay. Kuma ay laabdegin da'ahaan iyo damacahaanba, waxaas oo muuqata inay ku gaarto himilo aan la hubin oo in badan hamigeeda ku sidkana. Dhoof. Toddobaadkaasi reerkooda waxa uga dhignaa dharaaraha gobonnimada. Aroortii la xus ee sabtida ayuu hiirtii hore aqalka ka baxay, asagoo caraysan afkana taagay. Masaajid ayuu ku sii tukaday, magaaladana inta tagay ayuu darac lacaga iska dagay. Maalintii xigtayna waa u furay, isagoon cidna kala tasha. Wax in iyo turxaana dibnihiisa lagama maqlo. Bulshada ayaase iyagoo afkiisa ku hadlaya yiri gabar ma ahayn. Waxa weydiin mudan ma wiil baa haddii aysan gabar ahayn. Maya, waxa ay ka wadaan waa darmaan iyadoo baydalan sangadoolahi helay goor aan booddo loo idayn. Hanti yaroo aan buurnayn ayaa madashi meherka looga dhawaaqay. Waxuu maalmo kadib u diray aabaheed maadaama uusan rabin inuu iyada wax xiriir ah oo dambe la sameeyo. Xoogaagii waxa uu ku buuxiyey ilmo baahi hirar ahi ka soo bilqamaysa, iyaduna ma ay garan, mana ay garaacan oo waa ay ka baqaysay la hadalkiis. Halkaa ayaa waxa uga iba furantay nolol gafar ah oo aanay dhan xidid say iyo sadog midna ku sohnayn, dox xigaalna waalid iyo walaal, midkoodna u xil iyo xoqabin. Waa qaalin la ah oo doontii ay saarnayd badweyn uga booddo si shila, martina u noqotay dugaag aanay muuqiisa horay u arag. Waxay dhagxumo u soo jiiday dhalankeed iyo xigtadeeda oo hablahooda dhowrsanaan iyo hayalsami lagu gaadan jiray. Waxa ay noqotay dhabicaan ah oo haambiya oo xilli dheer la daruurinayay ku dhibicday isla markaana calwisa. Bulsho dhan ayaa eed iyo uur xumo u haysa, waa dhibana u qalloon dhibanayaal kale oo aan baraarugsanayn. Waxa ay noqotay dibadjoog iyo dalaal jeef aan diirnax iyo damqasho meelna ka filayn. Markastoo ay aragto nin dibadda ka soo laabtay, waxaa u soo baxa waraabo kayn ka soo dagagafay oo neef uu qaatan raba. Waxayse mood tahay inay ragga oo dhani sidan ahayn ee iyadu ku beegantay haadaan hilil madow ka qodan. Dumarow qurbaha niman ka yimid idin ma qaadaane, mid qabow ka soo qararay oo qowna ladi waay, qorshe guurna aan wadina raba wuxuu qamaanyaysto. Qarashkuu hayaa waa mid ay qooni daba taale, qoyskiina goortu u taga oo qandiga buuxsho sidii ari qabaal milixa helay ha u qamaamine, qadowgaa sagaarada la daba lagu qiyaanay. Aqaaba qawseyn halka aad qoorta geliseen, qunyar hubiya qowdkaad rabtaan qoma maxag. Ebyan waxay bartilmaameed u noqotay gocor iyo gawaad kasta oo gaari waayay geenyooyinka kacay. Waxaa jira rag aan awoodin inay u bareeraan dadka duruufaha ka lugmeersaday, waxaanay ilbaadsadaan qof iin iyo eedaad dhudhumada ka xireen. Xilli kooban kadib ayay si cariiqsila ula midowday mid xarag lama sitaana oo hadda ka hor ay ka diiday inuu si hore u qamaanyeesto. Habeenna markii la isla raftay ayaa nafaanshin ahayni ku beddey gosheeda, muddo kadibna waxay dahaatay dhallaan dhantaara. Dadkii ayaa nuxnux bilaabay iyo inay yidhaahdaan inkaar ayaa ku dhacday oo waxay dhashay waa gafafkii ay gurubsatay oo qof looga soo dhigay. Ayaama gadaashood waxay kala dulloaqsadeen saygeedii labaad oo dhibsaday cabashadeeda, sida ayuu abyan guurkeeda tusbax go-ay u noqday oo gu kasta waxay la falgashaa mid horle. Waxaanay korisaa koox caruura oo aan laba isku aabihii ku jirin, waxay sidaa ku qaadan doontaa nolol iyada geeri u dhaanto. Ubadkeedase geeridooda ayaa uga daran nolosheeda. Ayaha siloon guuldarray ka ambaqaadeen dayaxuu ulayskii ka tegay oogta waabariga, wuxuu eersadaa waa libdhada aynab duubadkaa asbase leyl aleelaha rogtuu aanadiis galay xidigaha ka sii anafaqaba adyadiisii mase aragba uun aan mid kale eed ka tabanayn. Ebyan waxaa halkaas dhigaysa waa eheladeedii anfac inuu ku doorsado mar qura ugaxdii uu foosha, aadana unbaa laga fishaa oo adkaysi leh ilbiq ruux ku nool iyo inuu adab la gaafmeero. Inkastoo kalmoon aaf ka baxay uu riyo keedsho, mar unbaa abaaraha ka kani soo afjarayaan. Eedaad qof kale inaan habeen idil u soo jeedo, indhow garad gaddii weeyiyo aqaya xaalkeeda, dunidan islaam iyo kufriba abaxda loo qaday, damiirkayga ishayuu intuu umal u soo joogo. Eelkii malooliga, eelkii malooliga miyaanka aan fariir qaaday.